maamulka gobolka Sool ayaa waxay dib u celiyeen dad hore uga qaxay colaadii koonfurta gobolka Sool, waxaana odayaal halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay soo dhammaatay colaadii u dhexaysay beelihii halkaasi ku dagaalamay. Warbixintan waxay noo sii anbaqaadaya wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi. Maanta wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolku ayaa gaaray magaalooyinka Dabataag iyo Dhumay ee koonfurta gobolka, waxaana wafdiga ku wehelinayay waxgaradka labada beelooda. Ujeedka safarka ayaa daaranaa xoojinta nabadda, isdhexgalka bulshada labada beelooda, iyo sidii ay dadku ugu noqon lahaayeen deegaanadii labada beelood ku kala maqnaayeen. Waxaan u nimid in Dhumay la wada dego. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo labada jeerba, arrintaasi si wanaagsan bay u dhacday. Maantana odayaashu diyaar bay u yihiin runtii, in xaqiiqda la isu sheego oo la kaftamo oo waxa jira la isu sheego oo nabadda qayb ka tahay. Runtii ciidankaas aanu idin keenay laba ujeeddo u joogaa. Ujeeddada koowaad waa nabad ilaalin, sidaa uu Baashi sheegay ayaad kula shaqaynaysaan, nabaddana ku ilaalinaysaan. Qorshaha uu idin soo bandhigayna labada tuulaba waa laga fulinayaa iyo meeshii kale dowladdu gudubtaba. Qorshaha labaad waxa weeye waa nabad dhaliyaal, haddii dhibaato dhacdo nabadda uu dhalinaya. Nabadgelyada waxaa lagu sugayaa in qoriga la ururiyo, qorihiina lama qaadanayo. Magaalada qori ooleya ma jiro, xerada ciidanka wixii magaalada hub yaalla la dhigaya halkaasaa lagu ururinaya. Ninka miyay ka soo galaana checkpointiga uu taliyo u sheego. Ta kale runtii dee beeluhu odayaashu aad bay uga soo shaqeeyeen nabadda, meel dheer bay u tageen. Maanta waa gebagabadeedii baynu marayna. Tuulooyinku way tartamayaan runtii, waxaa lagu tartamayaa. Hadhow marka la kala tago waa la saxmanayaa, war meel heblo maxaa ka muuqday waa la odhanayaa. Cidi koobka qaada waa la sheegayaa, oo facebookyada iyo websaydada lagu soo qori doonaa tago. Dowlad deegaanka waxaan ka codsanaa iyadana ciidamadii ay ballan qaaday ee deegaanada aanu iska soo galno ay u ballan qaaday aanu xadka ka wadaagno ina iyadana degdeg u keento. Maanta wadnaa qof waliba inuu gurigiisii, baydkiisii iyo baradiisii kusoo noqdo. Marka ay dhacdo nabaddu, ummaddu ay nabad qaadato, heshiis isugu soo noqoto, ninka gurigiisii ma guban, barkadnima kama guban. Waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado, baydkiisii yimaado, inuu u dhisan yahay oo kale. Ilaa shirkii jigjigay go'aamadiisii waxa weeye wax dhib oo labada reer dhex martay ma jirto. Colaadii ninkii nabaddaas haddaan u fadhiisannay waxa weeye roobkii baa inoo daayay, waxa weeye dhulkii barwaaqa ka dhacday, waxa weeye xoolibaa Ilaahay inoo barakeeyey. Dhammaystiro baa maanta halka loo marayaa in dadkii deegaanadii lagu soo celiyo, nin walba barkadiisi iyo gurigiisi lagu soo celiyo, oo waxa weeye dadka deegaanka qolo walba reer Dhumay ay soo dhoweeyaan, dhankooda kaloo ka maqan. Waxba annagu maanta waxaan u soconnay in qof walba dib dambe ayda noo odhan odayaashiisuma kaaya keenin, qof dambe gurigiisa ka dooni mayno, meel dhimano aanu tagna mooyaane. Intaanu marray kii ka maqan isaga ka maqan, annaga naga sugi maayo, annaga nalaga sugi maayo, qof walba isagaa gurigiisii u madax bannaan. Taanu maanta u soconnay waa ta inta nool inaynu u talino, laakiin wax dhiba aan ognahay oo aan nabadgelyadii la qaatay ahayn. Dhammaan dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, oo aanu maanta halkan kaga warbixinaa ma jirin. Waxaa loo socdaa wixii dhacay, aafadii dhacday. Ilaahay wayna ka gudbiyey sidii loogu walqali lahaa nabadda maanta inoo qabsoontay. Walqasheediina way socotaa, waana lagu ducaystay. Nabad baanu daadihinaynaa, tii jigjiga aanu ka keenay baanu daadihinaynaa, tii laas aanooda aanu ka soo qaadnay baanu daadihinaynaa, tii Dhumay aanu la soo marray baanu daadihinaynaa. Haddaad reer Daba taageetihiin ma nala qaadateen? Beelihii walaalaheen iyo maamulka Soomaalilan ee inoo kacay, eeyna kala joojiyey, ee inoo shaqeeyey, ee juhdiga badan ina geliyey baanu ku fadhinay. Annagu gelbis baanu ahayn, waxaanu gelbinaynay nabad. Nabad baanu gelbinaynay. Maantana maalintii ugu dambaysay aynu isdhexgalay, Ilaahay mahadi weeye isu nimid. Waxa weeyaan dadkii deegaanadii sidii loogu celin lahaa, oo nin walba gurigiisii iyo barkadiisii u tegi lahaa, oo isagoo nabada nin walba deegaankiisi u tegi lahaa,
قدمكم مانتا لوان dibaatadu ma aysan saameyn oo kaliya deegaanada koonfurta xitaa waxay saameysay gudaha magaalada tan ila saxaanooda marar badan ayaa la galiyay xaalad bandow ah iyadoo laga cabsii qabay inay dhacaan isku hor imaadyo lala xiriirinayo dagaalada xilligaasi ka holcayay deegaanada koonfurta gobolka sool Cabdi Fatax Maxamed Cabdi Television KSBC saxaanood dibaatadu ma aysan saameyn oo kaliya deegaanada koonfurta xitaa waxay saameysay gudaha magaalada tan ila saxaanooda marar badan ayaa la galiyay xaalad bandow ah iyadoo laga cabsii qabay inay dhacaan isku hor imaadyo lala xiriirinayo dagaalada xilligaasi ka holcayay deegaanada koonfurta gobolka sool Cabdi Fatax Maxamed Cabdi Television KSBC saxaanood